dad aad u fara badan ayaa ka qayb galay siyaarada caalimka Soomaaliyeed ee Sheikh Yuusuf Sheikh Ibrahim taas oo lagu qabtay deegaanka Hurshe oo ka tirsan gobolka Galgaduud siyaarada Sheikh Yuusuf oo muddo 2 maalin ah socotay waxa ka qayb galay hoggaamiyaha Ahlus Sunnah Maalim Maxamuud Sheikh Xasan madaxa xukuumadda Galmudug Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya mas'uuliyiin iyo culimo aad u fara badan oo isaga kala yimid gobolada dalka iyo dibadda quraan akhris farabadan wacdi iyo duco kadib waxa siyaarada soo xiray macallin maxmuud sheekh xasan oo kamid ah dadkii cilmiga ka soo qaatay sheekh yuusuf sheekh ibraahim macallinku waxa uu ku dheeraaday taariikhda sheekh yuusuf iyo astaamihii uu kaga soconaa mashaaiqda kale waxaan rabnaa inaan kale oon idin niraahno sidii aad horay ugu taagnaydeen ood u ahaydeen siduu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam khayru naasi wa khayru man dabba cala alardi almucallimuun liannahum kullamaa khaluqa addiinu jadaduuh waxaa dadka ugu khayr badan waxaa ciidda korkeeda wax soo lsaamaha dhiga ugu khayr badan dadka dadka khayrka bara dadka qur'aanka bara dadka cilmiga bara dadka akhlaaqda wanaagsan bara dadka aadaabta islaamka bara dadka tarbiyada fiican siiya dadkaas ayaa ciidda korkeeda wax ku istaaga ugu fadli badan oo ugu khayr badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam muxaa sababtuna waxay tahay liannahum kullamaa khaluqa addiinu jadaduuhu diinku markuu duqoobo ahalkiisuba waa cusbooneeyaan buu yidhi marka tajdiidkii diinka ayaad ku jirteen dadka waxbara ayaa diinka tajdiidiya ruux keligiis oo wax fasaadiyey waxba tajdiidiyo wuxuu jadiidiyeyna lama arko diinkaanina ma lumo ma hallaabo laakiin waxbaridda iyo tacliimtiisa iyo ku camal falkiisa ayaa tajdiid u noqda marka waxaad tihiin dadkii noocaas ahaa waxaad tihiin dadkii caqiidada islaamka difaacayey waxaad tihiin dadkii masaalixda ummadda ka shaqaynahayey waxaad tihiin dadkii amniga sugay waxaad tihiin dadka meel kale wax aan laga heli karin oo nabadgelyo ah oo caqiide saliima ah oo amni ah meel kale oon laga heli karin laga helo adinka sababtiinna ayaana Ilaahay ka dhigay dhanka kale qaar ka mid ah dadkii siyaarada ka soo qayb galay ayaa dareenkooda nala wadaagay iyaga oo muujiyey muhiimadda isku imaatinkan oo kale uu leeyahay magacaygu waa maxamed macal cabdiraxmaan dareenkayga alxamdulilaahi siyaaradan sheekheena weyn aad baan ugu faraxsanaha dadka isku yimid oo dalal kala bedelan ka yimid sida ay u dhacday oo sharafta leh wacdiga culimmadeena wacdiyeen qaababkaasoo dhan aad baan usoo dhoweynayaa ugu faraxsanaha magacayga waa dahabakiin aadan cali ayaa ladhahaa waxaan ah xildhibaan dahabakiin aadan cali xildhibaanada galmudugan ka mid a dareenkaygu aad iyo aad u kacsan yahay sanadba sanadka ka dambeyda ziyaarta sheekh yuusuf sheekh ibraahim ilaahay ha ka raadi noqdo waxa weeyaan awliyada ilaahay ayadaa keensatay dadkeeda weli ilaahay uma karamo weeye waxade maaragtay maanta mugdi ku jira maahan wax la inkiri karo ma ahan ziyaarta sheekh yuusuf waxaa laga yimid dal iyo dibadaa laga yimid waad arkaysaan indhihiinaad ku aragtaan kumaan kun qof inay timid muxuu ahaa xaramkii ayaa lagu mithaali karaa sanadba sanadka ka dambeeya way ka cajab badan tahay raxmadda dadka ilaahay weynaa oo waaxidka ahaa waxa ay niyaysteen oo ay jeclaadeenna ilaahay waa u suurageliya waa siiya marka ugu horeysa waa u mahadcelinayaa rahda warbaahinta runtii ka qayb qaadanaysa baahinta munaasabadan qiimaha weyn ku fadhisa ee islaamiga ah ee ka dhacaysa degmada Hurshe gobolka Galgaduud meesha tan saad arkaysiin waxaa isugu yimid ummad fara badan oo kumanaan ah ummaddaas oo yacni u timid inay ka qayb qaataan xusdiimeedka iyo mawsimka weyn ee caalimka Soomaaliyeed fadiilatu sheekh yuusuf sheekh ibraahim sheekh yuusuf direed raxmatullaahi calayh sheekh yuusuf sheekh ibraahim wuxuu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed ee aadka u magaca weyn ee ka qayb qaadatay fidinta iyo dacwada iyo badbaadada bulshada Soomaaliyeed runtii kuna dhammeeyey cimrigiisa sida aan ognahayna sheekhu xilliyo adag ayuu ka shaqaynayay arrinta dacwada
dowladdi talyaaniga iyo ingiriiska markii ay Soomaaliya gumaysanayeen wuxuu kamid ahaa mashaaqiidii sida adag oga hortagtay in dalkan iyo dadkan kirishtaameen loo geysto oo diintooda laga saaro asaga iyo mashaaqiidii waaweynayd oo diinka ka qaaday ee Sheekh Cali Samatar oo kamid yahay Sheekh Muxdin Mucallim Makarram oo kamid yahay Sheekh Abiikar Mixdaar oo kamid yahay yaani waxayna runtii ay tahay diinta mashaaqadaan dhaxalkii ay nabiga ka dhaxleen calayhi salaatu wasalaam sida xadiiska nabiga ku timid al culamaa oo warasatul anbiya culimadu waa kuwa anbiyada dhaxlay Sheekh Yusuf Sheekh Ibrahim oo ah caalim si weyn loo yaqaan waxa uu diinta baray inta badan culimada ku nool gobolada dhexe ee dalka waxana geeridiisa laga joogaa wax ku dhow 4 sano dadka yaqaana sheekha waxa ay sheegeen in sheekhu uu kaalin weyn ku lahaa ka hortaga in dadka Soomaaliyeed la gaalaysiiyo xilligii gumaystaha. Xasan Sheekh Abuukar, Shabeel TV, Hurshe.